kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada channelkeena Xogsoor Media. War degdeg ah ayaan idin haynaa kaasi oo ku saabsan wasiirkii ugu horreeyay ahna xildhibaan oo gudaha magaalada Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka coronavirus isla markaana si cad loo shaaciyay geeridiisa daqiiqadihii la soo dhaafay. Marka hore intaan warbixinta gudaha u gelin waxaynu ka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena Xogsoor Media si wararka degdega ah iyo kuwii ugu dambeeyay akhbaaraadka dunida xubnaha top 5 iyo weliba xaqiiqooyinka taagan haddaba heerka marxaladda coronavirus iyo weliba warar kale si aan kugu soo gudbino rukumo channelkan oo subscribe dheh gabalalka riixo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidiin. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle xildhibaan Khaliif Muumin ayaa goordho u geeriyooday cudurka coronavirus ayadoo maalmihii la soo dhaafay uu xanuunsanayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ay ku jiraan wasiir dowlaha amniga Hirshabeelle ayaa xaqiijiyay geerida wasiir dowlaha cadaaladda sidoo kalena xildhibaan ah oo ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaankan ayaa toddobaadkii hore ku xanuunsaday magaalada Jowhar halkaasi oo markii calaamado loo maleeyay kuwa COVID-19 ama coronavirus lagu arkay loo soo qaaday gudaha magaalada Muqdisho waxaana markii magaalada Muqdisho la keenay kadib la geeyay isbitaallo taasi oo markii dambe wasaaradda caafimaadka ay ku sameysay baaritaan ku aadan in laga baaro xanuunkan COVID-19 wasaaradda caafimaadka ayaa jimcihii cadeysay in laga helay caabuqsidaha coronavirus ama COVID-19 sagaal ruux oo isagu ku jiray waxaana si cad loo sheegay in positive uu yahay xanuunka uu qabo waa la baxnaanayay oo hadda karantiil ayuu ku jiray waxaana wararku ay tilmaamayaan inuu naf baxay oo xanuunkii u geeriyooday maadaama isagu aad u xanuunsanayay xanuunkan coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaan ilaa iminka war rasmi ka soo saarin haddaba waxyaabihii wara oo ka soo baxana waa idinla socodsiin doonaa balse haatan waxaa ehelada ay xaqiijinayaan iyo qaybaha kala duwan ee xildhibaankaasi ka agdhowba in uu u geeriyooday xanuunka COVID-19 amba coronavirus wasiir dowlaha cadaaladda Hirshabeelle xildhibaan Khaliif Muumin oo goor dhaweyd si cad loo shaaciyay geeridiisa. Warar iyo xogo kale ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan jecelnahay inaan idinla wadaagno laakiin daawada mar walba waxaynu kaa codsanaynaa si aan kula socodsiino hadba xaaladda iyo marxaladda meesha ay marayso in aad ku xirnaato channelkeena Xogsoor Media si xog fara badan aynu kugu soo bandhigno. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka channelkeena balse mar kale waxaynu kaa codsanaynaa ku xusuusinaynaa subscribe-ta ha mogaanin.